بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايد سلامي مقعي وحسن سني. وحن كم ده إذا يرد مساعدك أبو بكر جوكتي قريبة ميديا. وحن ربعنا إذا كبر رجيو نمان ولا لا مش تقصو تكذا حقا وحد دباتو إن بوين كتمل حق باركنكا وحاجر أريم بدن أو باركنك إم بدن أيا لقى هاللي een barking misaajidka waa 15 iyo 6 ilaa 104 baan filayaa inuu yahay dadka ayaa ka badan marka waxaa la sameeyay meelaha een u dhadow een masjidka ayaa waxaa la sameeyay barkina la waydiistay sida barter drago kale waxaa la marka dadka waxay dadka sameeyaan waxay dhigtaan jack in the boxiga oo aan lagu talgalin la dhigto oo dad ay leeyihiin aan wanaagsanayn oo gabadha toogaraya marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha in ay xushmeeyaan barkinka masjidka waa very limited waxaan rabnaa in baarkinka masjidka aad xushmeysaan masaajidku wuxuu ku jiraa probation halkii sana waxaa ka hartay hal bil 12 bilood ayuu hadda furan yahay waxaan ka codsanaynaa masjidka inaydan xiran walaalayaal oo ilaahay ka baqday aad ka baqdaan subxaanahu watacaala oo aad masaajidka ilaalisaan baarkinkiisa baarkinku waa ishii aad u weyn arrinta baarkinka wax saaran maahan qof kasta haddii la yiraahdo walaalaha baar ka shaqeeya ilaah dirta ugu shaqeeyaan hadday ku yiraahdaan walaalow baarkinka halkan hadhiga xagga dhigo waa inaad dhegaysataa qoraxdaas uu taagan yahay qawigaas uu taagan yahay ilaah dirta uu taagan yahay waxaan aragnay dadna yiraahdo hadalla aanan u dulqaadan ka mid baarkinka ka shaqayn jirnay dhalinyarada hadda baarkinka ka shaqaysan dhib fara badan ay ku qabaan marka walaalayaalo baarkinka dhalinyarada meesha taagan lacag lama siiyo ilaahay darsi meesha u taagan yihiin hadduu ku yiraahdo xagga dhigo waxaan ka codsanaynaa inaad dhegaysataan ilaahay subxaana watacaala ana ka baqa meesha waa guriga ilaahay waxaa loo soo wada yimaadaa cibaado qof walba shaqadiisa iyo gurigii buuqa oga nastaa waxaan inka codsanaynaa hoonka faraha badan buuqa faraha badan dariska inaad xushmaysaan dariska marka masaajidka la furaayay waxay xushmeyn jireen oo markay arkaan yar khamiis wata markay arkaan gabar xijaab wata way xushmeyn jireen hadda waxaad moodaa in baarkinada lagu dhimay dariska la dhimay marka waxaad arkaysaa dad xoogaa ku taagaya indhihii oo ku muujinaya caro dhibaatadan wax kale maahan waa dariskii baa la dhigtay gawaaridii waa la dhimay marka diinka islaamku waa diin maseexa waa diin naxariisa waxaan rabnaa inaan dariska soo jiidano waxaan rabnaa inaan gaalada dariska nala ah dhan inaan diin islaamka macaankeeda tusno marka waxaan ka codsanaynaa inaad u ismaalgaraysaan dariska inaad u qosashaan inaad maxabo iyo jacayl u muujisaan inaad gawaarida gurigooda ka dhigan baarkinada inaad hor dhigataan oo dadkii aad diinta oga dhigtaan diin sacaba ma ahan telefishinada maalin kasta waxay ka daawadaan waxyaabo aan habboono islaamka laga sheegaayo wixii wax la mid a hadday annaga naga arkaan waxay isleeyin waxa la sheegaya waa abarun marka waxaan ka codsanaynaa walaalayaalu in waxyaabaha laga sheegaya miidiyaha in aad beenisaan oo aad wanaag fara badan tustaan dariska oo aad soo jiidataan oo aad wanaag fara badan tustaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu